halkani waa b b c laanteeda af soomaaliga oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaagaaban efemyada magaalooyinka qaar iyo barta internetka ee b b c somali com. subax wanaagsan dhegaystayaal, waa talaado 13 sebtembar 2022 saacadda afrikada barina waxay tilmaamaysaa 7 subaxnimo oo gowa. qodobadaad ku maqli doontaan barnaamijkeenani waxaa ka mid ah baroordiiqa loo sameynayo boqorada elizabeth oo weli ka soconayo dalka UK iyo hab maamuuska lagu daadihinayo aaska boqorada oo la shaaciyey, madaxweynaha cusub ee Kenya William Ruto oo maanta la caleema saarayo, iyo wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo soo gaaray magaalada Nairobi si ay munaasabadaasi uga qayb galaan. xaaladda deegaanka aato oo nabdoon iyo abaar dadka iyo dunyadaba ku habsatay. xaaladdu hadda waa nabadgelyo. wadanku marka horena abaar baa ka jirtay, waxaa dhacday handalana inay colaad ugu dirmato oo dadkii qorraxda ay banaanka u dhacaan oo oonkii uu ka sii daro. saamayn badan oo abaartii marka hore la joogay mid ka daran abaa handala uu ka xikeenay. golaha wadatashiga qaran oo isku raacay in la dardargeliyo arrimaha amniga iyo gurmadka abaaraha, balse qodobadii dhinacyada ay isku qabteen oo aan lagu wada hadlan. shirku wuxuu ahaa bilow fiican ayuu ahaa, laakiin qodobadii aad mooday in isku hayeen labada dhinac isku hayeen ama isku qaban doonaan mustaqbalka dhow waxaa moodaa inaan laga wada hadlin. ciyaarihina meesha kama maqnaano. cabdiraxmaan xaaji caddo ayaa barnaamijka idinla socodsiin doona. qodobadaasi oo faahfaahsan aynoo dambeeyaan. marka hore waxaad kusoo dhawaataan warka idaacadda subaxnimo, waxaana u diyaara axmed beder. mahadsanid cadow. madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in ciidamada Ukraine ay sii wadaan weerarada ay ku hayaan ciidamada Ruushka ee dalkaasi kusoo duulay. madaxweynaha ayaa sheegay in ciidamada Ukraine ilaa imika ay xoreeyeen ku dhowaad 6,000 kilomitir. xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa ammaanay horumarka ay dagaalka ka gaareen ciidamada Ukraine. baaxadda ay leedahay guusha ay ciidamada Ukraine gaareen ayaa ilaa imika aan la xaqiijin karin. weli waxaa ka socda dalka Britain baroordiiq loo sameynayo boqoradii dalkaasi Ingiriiska Queen Elizabeth ee geeriyootay. dadweynaha ayaa magaalada Edinburgh ayaa isugu soo baxay si ay u arkaan naxashka lagu sido boqorada ayna ugu duceeyaan. boqorada ayaa lagu wadaa in la aaso 19 bishan aan ku guda jirno. dagaal ayaa mar kale dib uga qarxay dalalka Armenia iyo Azerbaijan. labada dal ayaa midba midka kale ku eedeeyay in duqeymo ay la bartilmaameen sida saldhigyo ciidan. xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa ugu baaqiyay labada dhinac in colaadda ay soo afjaraan. taliyaha militariga ee xukuumadda Burkina Faso Colonel Paul Damiba ayaa shaqada ka cayiriyay wasiirka gaashaandhigga. laba digreeto oo laga akhriyay telefishinka qaranka ayaa taliyaha ciidamada militariga uu ku sheegay inuu shaqada ka cayiriyay General Barhama Simboro, isla markaana xilkaasi wasiirka gaashaandhigga uu isagu qaatay. bayaanka laguma sheegay sababta keentay xilka qaadista iyo weliba isku shaandhaynta golaha wasiirada. William Ruto ayaa maanta oo talaada loo dhaarin doona xafiiska madaxweynaha Kenya, waana madaxweynihii shanaad ee Kenya soo maray tan iyo intuu dalka xorriyadda qaatay 1963. Mr. Ruto ayaa si dirqi ah ugu guuleystay doorashadii bishii hore ka dhacday dalkaasi, isagoo kaga guuleystay siyaasiga rugcadaaga ah Raila Odinga. natiijadaasi oo markii dambe maxkamadda ugu sarreysa taageertay. ilaa iyo 20 madaxweyne ayaa lagu wadaa in ay ka qayb galaan xafladda dhaarinta oo maanta ka dhici doonta magaalada Nairobi. warkii dunidan waa naga intaan dib idinku celiyo cabdiraxmaan xaaji cadow. aad buu mahadsan yahay axmed beder. halkaas idinkaga imanayeen waa b b c. markana u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. aan ku bilaabe sida warkaba aad ku maqlayseen, weli waxaa dalka Britain ka soconaya baroordiiq loo sameynayo boqorada Elizabeth labaad oo khamiistii geeriyootay. dadka baroordiiqaya ayaa safaf dhaadheer ku jira si ay u arkaan naxashka boqorada.
maalintii shalay ahaydna boqorka cusub ee UK boqor Charleska saddexaad iyo xaaskiisa Camilla waxay kulan la qaateen labada aqal ee baarlamaanka. boqorkana wuxuu baarlamaanka hortiisa waa labada aqal ee wacad ku maray inuu raaci doono wadadii nafuranimada lahayd ee hooyadii ay u soo martay gudashada waajibaadkeeda. waxaa sidoo kale maalintii shalay ahayd weliba galabnimadii la shaaciyey habmaamuuska lagu daadihinayo aaska boqorad Elizabeth labaad. faafahinta warkaasi waxaa noo soo diray waryaheena aadan maxamed cabdisaalimiin. boqorka cusub boqor Charles maalintii shalay waxay u ahayd maalin mashquul badan. gelinkii hore waxa uu kulan la qaatay labada aqal ee baarlamaanka isagoo kula kulmay hoolka Westminster Hall ee magaalada London. waxaa la socotay xaaskiisa Camilla. labada aqal ayaa waxay uga tacsiyadeeyeen geerida ku timid boqorad Elizabeth labaad waxaana ay sheegeen in xanuunka ay la qaybsanayaan. boqorka ayaa isaguna khudbad u jeediyay xildhibaanada markii ugu horeysay tan iyo markii uu xilka boqornimada qabtay. waxaana uu baarlamaanka ku ammaanay in ay yihiin saldhigga muuqda ee dimuqraadiyadda. waxaana uu wacad ku maray in uu ku dayan doono hawshii nafurnimada ahayd ee ay soo qabatay hooyadii. dabadeedna waxa uu duulay gelinkii dambe maalintii shalay Edinburgh halkaasoo naxashka meydka hooyadii boqor Elizabeth labaad uu yaallo. isla galabnimadiina maalintii shalay waxaa meydka laga soo qaaday qasriga Holyrood iyadoo la keenay kaniisadda St. Charles halkaas oo ilaa iyo maanta gelinka hore uu ooli doono meydka. galabnimada maantayna waxaa loo soo qaadi doonaa oo loo soo duulin doona magaalada London waxaana la keenayaa qasriga Buckingham Palace. maalinta Arbacada ayaa waxaa meydka manaxashka boqoradda la geyn doonaa Westminster Hall halkaas oo ooli doono tan iyo 19 Sebtembar maalinta Isniinta oo ah maalinta la aasi doono boqoradda. munaasabado dhowra ayaa ka dhacayay Edinburgh iyo meelo kala duwan iyadoo boqorka markaa sidoo kale uu booqasho ku bixin doono qaybaha kala duwan ee UK. waxa uu soo booqan doonaa Belfast oo ah North Ireland iyo Wales. ilaa iyo hadda si rasmi ah loo mashaacin madaxda ka soo qayb galaysa aaska boqoradda. hase yeeshee war ay soo saareen aqalka cad ee Maraykanku ayaa waxay ku sheegeen madaxweyne Joe Biden inuu ka soo qayb gali doono. sidoo kale ra'iisul wasaaraha New Zealand ayaa waxay sheegtay in iyaduna ay ka soo qayb gali doonto. maalinta Isniinta ee 19 Sebtembar ee la aasi doono boqoradda Elizabeth labaad ayaa waxaa loo asteeyay waddanka UK inay ka noqoto maalin fasaxa oo shaqooyinka iyo iskuulada ay fasax yihiin. waryaheena aadan maxamed cabdi saalimiin aad buu u mahadsan yahay. markana Kenya maanta ayaa lagu wadaa in la caleemo saaro madaxweynaha cusub ee la doortay ee Kenya William Ruto iyo ku-xigeenkiisa Rigathi Gachagua. munaasabada madaxweyne Ruto lagu dhaarinayo oo ka dhacaysa magaalada Nairobi waxaa la filayaa inay ka soo qayb galaan in ka badan 20 madaxweyne oo ka kala socda qaaradda Afrika iyo marti sharaf kale oo caalamka ka kala yimid. guddiga dhaarinta madaxweynaha u xilsaaran waxay sheegeen goobta ay ka dhacayso dhaarinta madaxweynaha in ay diyaar ahayd wixii ka dambeeyay maalinta Axadda. madaxweynahani dooranaya Kenya William Ruto wuxuu maalintii shalay ahayd oo madaxtooyada kula kulmay madaxweynaha xilka ka degay Uhuru Kenyatta oo xisbigiisa isbahaysiga Azimio looga adkaaday doorashadii 9 bisha August ka dhacday dalka Kenya oo ugu dambeyntii murankii ka dhashayna ay maxkamadda sare ee dalka Kenya ay soo afjartay. wixii faahfaahin intaa dheerna idaacadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. wafdi uu horkacayo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo gaaray magaalada Nairobi si ay uga qayb galaan munaasabada lagu dhaarinayo madaxweynaha cusub ee Kenya William Ruto. madaxweynaha iyo wafdigiisa intay booqashada ku joogaan dalka Kenya waxaa la filayaa arrimo quseeya danaha labada wadan inay madaxweyne Ruto kala hadlaan. haddaba Soomaaliya madaxweynahani cusub maxaa ay ka filaysaa? su-aasha iyo su'aalo kale ayaan weydiiyey wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalka Soomaaliya waa Daawud Aweys. khadka telefoonka ayuuna igu warramay. waad mahadsan tahay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi la socda oo ka kooban wasiiro iyo xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale oo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan ayaa wafdigiisa ku heliya. ujeedka safarkeenuna waxa uu yahay in aan ka qayb galno caleemasaarka madaxweynaha cusub ee la doortay ee Kenya William Ruto maadaama labada dal uu xiriir aad u dhow ka dhaxeeyo isla markaana martiqaad rasmi ah Soomaaliya loo soo diray oo madaxweynaha loo soo diray inuu ka soo qayb galo caleemasaarka. waan gartay wasiir marka
marka maamul cusub ayuu yeelanayaa maanta laga bilaabo dalka Kenya uu hogaaminayo madaxweyne Ruto marka sidee marka aad ula macaamilaysaan ka dawladda Soomaaliya ahaan dabcan waa xaalad caadi ah in dawlad kala bedesho xiriirka dal meesha ayuu ka sii socon doonaa waxa xataa xusid mudan markii aan soo degnay xalay magaalada Nairobi in labada madaxweyne qadka telefoonka ku wada hadleen ayna ku ballameen inay kulmi doonaan iyagoo oo si kooban uga wada hadlay muhiimadda xoojinta xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya labada dal kulanna wuxuu jiri doonaa labada madaxweyne yeelan doonaan xiriirka labada dalna inuu meesha kasii socdo oo kasii wanaagsanaado ayaan rajaynaynaa hadduu la yidhaahdo waxaa jira hadalhayn ah in heshiisyo aad horey u gasheen ay dowladani cusub ay wax ka bedeli karto marka heshiiska aad dowladii hore la gasheen sidee marka aad ka yeelaysaa adinka dhankiina dabcan markay dowladuhu heshiis galaan heshiisyadaasi waa heshiisyo dowladeed oo markaasi u baahan in la fuliyo labada dalna ay ka go-an tahay inay fuliyaan way jiri karaan arrimo farsamo oo ku saabsan in qaabka wax loo wajahayo dhinacyo farsamo oo markaasi loo sameeyo oo farsamahaan looga hadlo laakiin ma jiraan warar ku saabsan in heshiisyo la burinayo labada dal heshiisyadii hore u galeen meesha ay kasii socon doonaan iskaashi intaa ka xoogan oo jiri doonaa sidaad ogtahayna waxaa jira gole iskaashi oo labada dal ay leeyihiin oo mar dhow markii madaxweynaha Soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud la doortay uu soo booqday dalka Kenya isku soo hadal qaaday islamarkaana la bilaabay fulintiisa howlahaasina way socdaan oo gudiyadaasi way shaqaynayaan qaybo badan oo labada dal iska kaashan doonaan way jiri doonaan waayo ugu dambeyn marka maxaad ka filanaysaan marka dowladani cusub uu hogaanka u hayo Ruto oo maanta si rasmi ah shaqada u bilaabayso waxaan ka filanaynaa in Soomaaliya iyo Kenya ay meesha kasii wadi doonaan xiriirkii hore uga dhexeeyay labada dal oo deris ah oo dhinacyo badan iska kaashan doona ha noqoto dhinacyada amniga dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada intaba inta laba dal oo walaalaha oo deris ay iska kaashan lahay ay labada dal iska kaashan doonaan haddii la yidhaahdo kaasi wuxuu ahaa wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ee Soomaaliya Daawud Aweys oo khadka telefoonka igu waramayay dhinaca Facebook dhageystayaasheena fikirkooda noo soo mariyay mid iyo laba haddii aan ka soo qabto Cabdullaahi Maxamed Xasan oo jooga Wajeer waxa uu yiri gobolka Waqooyi bariga dalka Kenya runtii waan soo dhaweynayaa madaxweynaha cusub ee dalka Kenya William Ruto oo maanta la caleemo saarayo waxaan uga baaqayaa wiil xilka inuu si wanaagsan u guuto Abdulaasir Mudassir Sheekh oo jooga Suuftu dowladda deegaanka Soomaalida waxa uu yirina safarka uu madaxweyne Xasan Sheekh uu ku gaaray Nairobi waa soo dhaweynaya waxaan rajaynayaa inay ka wada hadlaan labada madaxweyne ee Kenya iyo Soomaaliya wax labada dal dan u waa fikirka qaar ka mid ah dhageystayaasheena dhanka Facebook ay noo soo mariyeen halka dawladda laga socotaana waa BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba markan aato deegaanka aato ee gobolka Bakool ee dalka Soomaaliya ayaa waxaa haatan ka jira abaaro dadka iyo dunyadaba saameysay iyadoo dhawaan halkaasi uu dagaal ku dhexmaray ciidamada deegaanka Soomaalida iyo kuwa dawladda Soomaaliya oo iska rabsanaya iyo al-shabaab xaaladda amniga deegaankaasi oo haatan u muuqda mid degan haddana weli waxaa jirta cabsi laga qabo in ay dagaalo kale halkaasi ka dhacaan qaar ka mid ah dadkii ay dagaaladii dhacay barakiciyeen waxay bilaabeen inay deegaanadooda ku soo laabtaan inkastoo abaartu weli taagan tahay si aan wax badan ugu ogaano arrintaasi waxaan la xiriirnay gudoomiyaha deegaanka Aato Dubad Xasan Cali wuxuuna u warramay waryaheena Saciid Xasan Anteeno oo uu horey weydiiyey xaaladda haatan uu deegaankaasi ku sugan yahay xag amni iyo xag abaareed xaaladdu hadda waa nabadgelyo waddanku marka horena abaar baa ka jirtay kadibna calaad aad u fara badan oo barakac iyo wax badan oo saameyna keentay baa ka dhacday kadib amniga hadda si nabadgelyo ah gacanta loogu soo celiyey oo ciidankii nabaddeegaanka Soomaalida Itoobiya gacanta ku soo celiyey amnigii dadkii marka rafaad badan iyo qaxa ku dhacayna magaalada waa lagu soo celiyey gaar amnikan ka maqanna waa leeyihiin qaar ku soo noqdayna way leeyihiin marka dhibaatada marka hore way iska taagnaydeen oo abaar baa jirtay colaad baa loogu daray dadkii magarad waa gart meesha waxaa ka dhacay dagaal haatan waxaa safar ku yimid madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida madaxweyne Mustafa maxaad ka wada hadasheen waxaan ka wada hadalnay maadaama dowladda koonfur galbeed iyo dowladda deegaanka Soomaalida ama Itoobiyada heshiis in cadowga lala dagaalo oo al-shabaab laga xoreeyo waddanka heshiis ay ku yihiin labada dowladood oo iskaashi u ka dhaxeeyo madaxweynuhuna annagu aan dadka xadguudka ku yaallo ee dadkiisii iyo dalkiisii aan nahay sidaa darteed kuwa shalay amniga gacanta ku soo celiyey ee cadowga dalka hadduu Soomaaliya yahay oo annagu aato markaan nahay Soomaaliya nahay iyo hadday gudaha Itoobiya inay galaan rabay kuwa amnigiisii iyo go'aanka in lagu deganaadee sabab u noqonayo ciidankiisii
booqasho dadkii iyo dowladdii asagu wakiilka u ahaa intuba shalay booqasho ahaa madaxweynahooda. waa gartay sidoo kale waxaa soo bixisay warar sheegaya in dagaaladu mararka qaar ay dib ugu soo noqdaan dhanka ay aato iyo suhudinta labada dal. wax dagaal oo kii hore ka dambeeyey oo dagaal ka fooda ma jiraan, laakiin waxaa jirta duqayn meelaha intii la tago deriga huuriyaha lasoo tuuroo kale kuwa ka daranoo dee deegaanka imaamada loogu jawaabayeyna waa jiraan, laakiin dagaalkaba ka fooda soo noqday ma jiro. dadku hadda amnigay haystaan, abaartii iyo qixii iyo rafaadkii ha jiro, laakiin hadda ciidanka dowlad deegaanka si nabadgelyo ah iyo dhan walba hadda uga taagan yahay dadka shacabka hawshoodana meel fiican bay maraysaa. waa taa ciidamada koonfur galbeed iyo kuwa dowladda soomaaliya iyagu soo qayb ka maahan ciidamada ilaalinaya deegaanka aato. waxaa jirtay ciidan hore oo yar baa joogay, kuwa hadda la soo gaaday oo koonfur galbeed ma jiraan, laakiin kuwa hore oo sii joogay baa jiray oo dowladda soomaaliya ay ku lahayd aato. kii dagaaladii horena waa ka qayb qaatay, haddana wixii mataqaanaa kaalintiisa ah wuu qaadanaya matala. marka ka waran dhanka abaaraha dadkii maadaama ay isugu darsameen abaar iyo colaad ma heshaan gargaar haatan? abaartii ayaga oo marka horeba jirtay ayaa waxaa dhacday handalana inay colaad ugu dirmato oo dadkii qoraxda ay banaanka u dhacaan oo oonkii uu kasii daro. saamayn badan oo abaartii marka hore la joogay mid ka daran abaa handala uu ka xikeenay. waxa weeyaan marka waxba laguma tilmaami kara dadka shacabka dhibkiisa meesha marayo iyo xaalkan maanta uu ku sugan yahay. ilaahay baa mahadlaho hadda dadku in dhintay hataa kuwa dhintay oo ciyaal wato oo ama hawayooyin ama ciyaal yar yar oo dhintay baa jiro. kuwa guryahoodii eega si nabadgelyo ah u joogo oo amnigoodana la ilaalinayaa jiro. kuwa weli cabsi ay hayso oo banaanka joogo oo hadda in lasoo xareeyo aad loogu rajayo yahay baa jirto. marka saamaynta inteedu may ahaan kartaa xagga abaarta marka la dhaho. waa taa guddoomiye waxaa sheegtay in abaartu haatan kasii darayso. adiga guddoomiyihii waxaa tahay deegaanka wax ma samaysay qayladhaan ah ama taakulahooda intaad karaankiin intuu doono hala ekaadee wax gargaar ma u fidiseen dadka ku sugan deegaanka? aad baad u mahadsan tahay. aniga qayladhaan iguma dhinna. waxaa yimid oo dagaalada ka qayb qaatay oo telefishinka qaranka ama xildhibaanada dowladda federaalka ee soomaaliya khudbadii uu ka jeediyey xildhibaan axmed sheekh maxamed cosoo kale baraha bulshada iyo caalamka dhan wada dhegeysanayey. dadkii banaanka yaallay ee gabdhuhu banaanka ku dhaleen ilmuhu banaanka yaallay uu ka warramayey ee lala qiiranayay dadka aniga warkooda laga sugaayo dadkaasoo ah. waxa weeye marka taa marka wax war oo lagu sheegan yahay ma jiro haddaan anigu bixiyo iyo hadday xildhibaano dagaalada waddanka ku qabsadeen ayaga oo kii hore markay maqeen dadka way tarsida u yimid ay kuwii dambana ku qabsadeen ay ahaayeenba nalagama warlaho cabashadaanadana meel walba waan gaarsiinay. sidii baan u wadaynaayo waana ka daalaynay maogii wax noo dhimano cabashaa ma jirto. kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha deegaanka aato dubad xasan cali oo u waramayay wariyeena saciid xasan anteno. dhanka facebook haddii aan eegana dhegeystayaasheena kasoo fikir dhiibtay cabdixakiin maxamed axmed cagaweyne oo jooga magaalada hargeysa waxa uu yidhi soomaaliya oo dhan waxaa ka jirta abaaro naafeeyey dad iyo duunyaba alla waxaan ka barayaa buu yidhi inuu markaasi inoo shubo nimcadiisa. soomaali waxaa halkaa dhigay buu yidhi waa dowlad la-aan. maxamed haadi sheekh cumar oo jooga magaalada gaalkacyana waxauu yidhi xaaladaha daran ee abaareed ee laga soo sheegayo guud ahaan geeska afrika waa mid halisteeda leh, waana in si wada jir ah la isaga kaashadaa. dadkuna waa inay roob doonaan oo ay alle xaggiisa u cararaan. dowladuhuna waa inay markaasi xoogga saaraan sidii loo garab istaagi lahaa dadka ay abaaruhu markaasi habsadeen oo aysan noqon keliya waxa afka un laga sheego. runtii waa in la laba jibaaro buu yidhi dadaalka lagu gurmanayo dadka abaaruhu ay saameeyeen. dhegeystayaal waad mahadsantihiin. qaar ka mid a dhegeystayaasheena ayay ahaayeene markana wararka soomaalida haddii aan kusii soconno magaalada muqdisho waxaa shalay lagu soo gabagabeeyey shirkii labaad ee golaha wadatashiga qaran ee u dhexeeyey madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynaha dowladda federaalk soomaaliya. shirkani ayaa madaxda diiradda ku saareen arrimaha ammaanka, wax ka qabashada dhibaatada ka dhalatay abaarta iyo weliba arrimo kale oo ay sheegeen inay doonayaan in wax laga qabto muddo dhow. waxaana shirka laga soo saaray qodobo dhowr ah oo ay isku raaceen madaxweynaha federaalk iyo madaxda dowlad goboleedyada. haddaba qodobada shirka ka soo baxay si aan u falanqayno waxaan la xiriirnay cumar yuusuf cabdille oo cilmiga siyaasadda ka dhiga jaamacadda simad. waxaana ugu horreyn weydiiyey warmartiyeedka ka soo baxay gabagabada shirka wadatashiga qaran iyo waxa uga baxay. khadka taleefonka ayuuna igu waramay.
cabdiraxmaan waa mahadsan tahay runtii shirkii maalintii shalay kusoo gabagaboobay magaalada muqdisho ee u dhexeeyey madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka waxaa la dhihi karaa wuxuu watay diila iyo bilow fiican uu ahaa xiriirka 4 sano ee soo socota ee u dhexeyn doona maamul goboleedyada iyo weliba dowladda federaalka meelgaarka ah sidoo kale wuxuu bilow fiican uu ahaa shirka isbuucyada soo socda madaxweynaha dowladda federaalka uu kaga qayb geli doono shirka qaramada midoobeed taasoo muujinaysa in iyadoo soomaalidu ay midaysan tahay waxay ku midaysan tahay meesha aynu tegi doonto si guud ahaan haddii aan eegno qodobada ka soo baxay runtii waxaa la dhihi karay qodobada waktigeedii la joogay ayay ahaayeen sida abaaraha oo in si wadajir lagu gurmado bulshada soomaaliyeed gulufka colaadeed ee dowladda federaalka horkacaysa ee ka socda gobolada qaar iyo qodobo kaloo dib loo dhigtay sida in wadahadalada soomaaliya iyo somaliland loo midoobo iyo weliba in laga shaqeeyo inay wada shaqeyn dhex marto hay-adaha dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada waan gartay marka ma jireen qodobo aad is leedahay shirkani in looga wada hadlo ayay mudnayd amaba ay ku habboonayd balse aan looga wada hadlin runtii waxaa jiray qodobo ay muhiim ahayd inay ka wada hadlaan labada dhinac laakiin aan moodo in dib loo dhigtay oo aan hadda laga hadlin sida maamul goboleedyada qaar oo waktigii ku darsaday iyo wada shaqeyn la-aantii hay-adaha maaliyadda dowladda federaalka ah oo isqabsi isbuucyadii lasoo dhaafay uu kasoo baxay laakiin waxaan dhihi karna si guud ahaan shirku wuxuu ahaa bilow fiican ayuu ahaa dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada intaa ma kuula muuqdaa marka shirkani inuu wax ka qabanayo madmadow ka dhex jiray dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah runtiisa waxaa la dhihi karaa shirka wuxuu ahaa bilow fiican ayuu ahaa laakiin qodobadii aad mooda in isku hay labada dhinac isku hayeen ama isku qaban doonaan mustaqbalka dhow waxaa mooda inaan laga wada hadlin marka waxaa is dhihi karaa qodobadan miyay dib u dhigteen mise maxay ahayd waxaa kaga muhiimsaneed in hadda ay noqoto arrinta bilowga fiican iyo diilada wanaagsan loo muujiyo qodobadaasi maxaa ka mid ah cumar oo aad leedahay yani mustaqbalka in la isku qabtaa laga yaabaa qodobada ugu muhiimsan ee khilaaf keeni doona waxay tahay qaybsiga kheyraadka oo runtii arrimo dastuuri ah waxaa arkeen isbuuci lasoo dhaafay in madmadowga soo kala dhex galay wasaaradaha maaliyadda heer federaal iyo heer maamul goboleed iyo ku darsi maamul goboleedyada qaar sida koonfur galbeed iyo jubbaland ay ku darsi ay sameeyeen maamulada qaarna hadda ifafaalo muujinaya ku darsi ay sameyn rabaan marka waxaa is leeyahay qodobadaas qaarkood hadda isbuucyada lasoo dhaafay magaalada muqdisho shirir ayaa ka socday oo labada dhinac u dhexeeya qaarkoodna mar walba waxay u baahan doonaa labada dhinac inay ka wada hadlaan laakiin khilaafkaas waxaa mar walba dastuurka iyadoo dastuurka aan laga heshiiminna khilaafkaas uu socon doonaa mar walba soo go'aan doonaa waayo ugu dambeyn marka shirka qodobadii laga soo saaray waxaa ka mid ahaa in shir kale loo ballamay si loogu sii lafaguro waxyaabihii markaasi hortebinta u leh dowladnimada soomaaliya waa sida qoraalka lagu sheegaye marka shirka loo ballamay muxuu kaga duwanaan karaa ad leedahay kan shalay soo dhammaaday runtii waxaa is dhihi karaa qodobo aad fara badan waxaa jira shirka hadda lagu soo sheeqaadin haddii lagu soo qaadi lahaana u baahnaan lahayd wakti intaan ka badan iyo wadahadallo hoos in la sameeyo sida muqaalabeynta ciidamada lasoo celin doono ciidamada meesha la kala geyn doono iyo arrimaha maaliyadda ama kheyraadka sida loo qaybsan doono iyo midda hadda aan sheegayno kororsiga maamul goboleedyada qaar ay sameeyeen sida awgeed marka waxaa is leeyahay in dib laysugu soo noqdo mar walba ma ori doonto oo qodobo adag laisla galo waana midaas midda keentay in la dhaho hirir dambaa dib laysugu soo noqon doonaa kaasi wuxuu ahaa cumar yuusuf cabdille oo cilmiga siyaasadda ka dhiga jaamacadda simad khadka telefoonka ayuuna iigu waramayay dhegeystayaal saacadda stuudiyana haatan waxay tilmaamaysaa qadar 23 daqiiqo waa 7:23 daqiiqo ayay sii cagcageynaysaa halkaad weli nagala socotaana waa b b c bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal muuqaal iyo qoraal wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo soomaalida sida ay u dhacayaan halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo waraysiyo warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud abka bbc somali ugala soo deg google play ama app storeka bbcsomali.com waa halka ugu horaysa ee wararka laga helo bbcsomali.com mar kasta iyo meel kasta waa hagaag dhinaca ciyaaraha haddii aynu eegno ciyaartii ugu dambeysay ee wareega koowaad ee horyaalka kubadda cagta soomaaliya ayaa markaasi la ciyaaray haddaba heerkee ayaa la kala marayaa
sagaalka kooxood ee markaasi isku haysta koobka iyo weliba labada degmo oo isugu soo haray ciyaartii kama dambaysta ahayd ee tartankii kubadda kolayga ee gobolka banaadir. waxaa faahfaahinta ciyaarahaas iyo halkay isla marayaan kooxaha inoo haya maxamed cumar bakaaye oo ka faalooda arrimaha ciyaaraha. shalayto garoonka weyne istaadiya muqdisho horyaalka kubadda cagta waxaa lagu soo qatimay wareegii koowaad waqtii ugu dambeysay ee horyaalka kubadda cagta soomaaliya fooda isku dareen kooxaha heegan iyo badbaado. degenaan ayuu ku bilaabata ciyaarta labada kooxoodba way feejinaayeen natiijadooduna muhiim bay u ahayd koox kastaba laakiin qaybta hore laba gool iyo eber waxaa uu kala maray labada kooxood oo labada gool waxaa dheliyay kooxda heegan badbaado laba qaybta labaad markii lasuu soo laabtana kooxda heegan dardar kale ayay bilaabeen goolkii saddexaad ayay shababa ugu dhan kooxda badbaado. taageerayaasha iyo kooxda badbaado ay ka xun tahay oo weliba ay aad u nijibsiyihiin ayay aakhirtaankii hal gool dhaliyeen. guud ahaan waqtigii uu dalgalay kooxaha heegan iyo badbaado sidaasii dibul ay ku dhamaatay 3 gool heegan badbaadona hal gool. kaasi waxay keentay in natiijada xagga dhinaca isbedel uu ku yimaado wareegga koowaad. waxaa iminka hogaanka haya kooxda gaadiidka waxay leeyihin 17 dhibcood waxaa ku soo dhiga kooxda hoose 15 dhibcood. kooxaha heegan iyo ermanna way isbarbar ordiyaan iyaguna waxay ka mid yihiin afarta ugu saraysa ee xagga horyaalka xagga dhinaca. waxaa ugu hooseeya horyaalka kubadda cagta kooxaha jaziira in kooxda magacooda kubadda cagta soomaaliya mushrik kilaab oo sanadka laga yaabinahay hadday sidaa ku socotana kooxda MCC waa mushrik kilaab iyo jaziira waxay u laabanayaan heerka labaad amaba heerka serbida. horyaalka kubadda cagta soomaaliya 9 kooxood ayaa ku hadamaya wareegga hoogado bilaaban doona jimcaha soo socda oo markaa foodaas gaari doonaan waxaa weeye kooxaha degadaha iyo badbaado. waxa ka soo baxa ama qiyaasta la bixinayo sanadka horyaalka kubadda cagta soomaaliya ma sahla marka loo eego kooxahan gaadiidka hoose heegan iyo elman oo ah kuwa uu cad yahay xaalkoodu. dhinaca kale magaalada muqdisho waxaa famous weyn tartankii kubadda kolayga degmooyinka gobolka banaadir laba degmo magacooda kubadda kolayga oo kala ah degmada shibis iyo degmada hoban. heerka labada degmo waxay kusoo gaareen dadaal iyo juhdi weyn oo ay geliyeen. waxay leeyihiin lacabiin wiilla oo aad uga dheer kubadda si wanaagsan u turi kara. degmada shibis waxay kasoo degtay degmada muula hodanna waxay soo dadartay degmada yaksi. finalka ayaa la filayaa degmada shibis iyo hodan ee toddobaadka gudihiisa in lagu soo qatamo magaalada muqdisho garoonka lujimo ee wishi stadium. si kastoo ahaataba ciyaarahan kubadda kolayga degmooyinka gobolka banaadir ee shibis iyo hodan qiyaas buuxa lagama bixin karo waxa uu noqon doono iyo kooxda degmada qaadan doonta koobka kubadda kolayga degmooyinka gobolka banaadir. maxamed cumar bakaay muqdisho. maxamed cumar bakaay oo ah khabiir dhanka ciyaaraha aad buu u mahadsan yahay. markana qodobada kale ee ciyaaraha caalamka haddii aan soo qabto ciyaaraha Champions League ee dhacaya maanta waa group A waxaa wada ciyaari doona Liverpool iyo Ajax. group B waxaa Bayern Munich iyo waxay sarki doona Atletico Madrid. Bayer Leverkusen aan dhahay group C na sidoo kale Victoria Pilsen iyo Inter. Bayern Munich waxay wada ciyaari doonaan Barcelona. group D waxaa sidoo kale sarki doona Sporting iyo waliba Tottenham Hotspur iyo Marseille iyo Elincha Frankfurt. marka haddii aan isdul taago ciyaarta Bayern Munich iyo Barcelona dhexmari doonto daafaca kooxda Barcelona ee Jules Koundé ayaa digniin u diray kooxda Bayern Munich ka hor waa intay kulankooda Champions League ee salaasadan maanta ah ka dhacaya ama ka tirsan wareegga gurubyada tartanka. daafaca reer France ee Jules Koundé ayaa sheegay inay kooxda Barcelona awood u leedahay in ay markaa garaacdo kooxda Bayern Munich kulankooda Champions League. daafaca Barca ayaa yidhi waa necbahay guul darrada waxaana leeyahay maskax guulaysata isagoo markaa ku faanaya oo isleh waxaan markaasi sameynaynaa guul ayaan ka gaari doonaa kooxdaasi. Koundé ayaa intaa ku daray Barcelona waxay haysataa buu yidhi wax walba oo ay u baahan tahay si ay markaa uga badiso Bayern Munich. waxaana markaasi ku kalsoonahay awoodeena aan ku sameyn karno taasi. kooxda Barcelona ayaa markaasi ku laaban doonta garoonkii ay kula kulantay guuldaradii taariikhiga ahayd 8-2 ah ee ay kala kulantay kooxda Bayern Munich. waa hagaaga ciyaarahaasi u daymo la'aan dhegeystayaal. barnaamijkeenii subaxnimo ama idaacadeena guud ahaan ee noo soo bilaabatay saacaddu markay ahayd 7 subaxnimo inta ayaanu ku soo afmeeraynaa. intiina markaasi idaacaddu dib markaasi kala soo xiriiray amaba dib uga soo xidhmay waxaad kala xiriiri kartaa wararkii dhaafay boggeena bbcsomali.com facebookgeena youtube iyo weliba instagram intaba waad naga heli kartaan. inta aynu labada duhurnimo dib ugu kulmoon haddii allah wada ogolaado waa dhammaantiin idin leh sidaa iyo nabadgelyo.